ururka cabeyd guruub oo ay ku midoobeen qaar ka mid ah jahliyadda ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxay deeq raashin iyo lacag isugu jirta ku wareejiyeen Sheikh Xuseen Jaamac Jablibaax oo gacanta ku haya farcuryaamiin ah oo ku nool magaalada Ceergabo. Waxaana deeqdaasi oo loogu talagalay in lagu quudiyo curyaamiintaasi muddo sannada. Ugu horeynba halkaasi uga duceeyay ururka iyagu iska soo ururiyey deeqdaasi Sheikh Xuseen Jaamac Jablibaax iyo Cali Axmed Cabdiraxmaan. waladii curyaamiinta ahayd ahayd inna fii dalika la cibratan liman yakhsha factabiruu yaa uuli labsaar yacnii waa qoladii baanu la joognaa ilaahay xaalkood wax ka garanayay ummadoodana ilaahay u sakhiray layskuna eegayay waxaan markaa rabnaa subxaan saaka ah qoliyo nimankan la qoys ah cabeyd guruub qoladaas oo u soo dirtay lacag iyo raashin ayaan rabnaa saaka halka inaan uga ducayno oo uu waayeel yahay Cabdirasaaq Meecaad. waxaan leenahay ilaahay ha barakeeyo, lacagtu waxay dhammayd aan soo qaaday ee loo soo diray Taj Telesom waxa weeyaan 2,507 dollar bay ahayd. 2,507 dollar lacagtaa waxa waayeelka ahaa oo soo diray Cabdirasaaq Meecaad, Sheikh Jaamac Faarax Qura iyo Yaasiin Xasan Dhaayane. waxaan kala wareegay daqiiqdan 2,10 kiish sonkor, 2,10 kiish baasto, 2,10 kartuun saliid, 24 caagadood oo dheg yarta ah, sharaab kartuun, caana boore kartuun, bariis 9 kiish. 10 kiish baan kala wareegay. Intaas raashinkaasi wuxuu dhan yahay 1,125. waxaan leenahay dadkaasi halkii ay ka soo saareen waxaanu Allah u geliyo. waxyaaba kale badan oo loo soo dirayna waa jira, alxamdulillah rabbil caalamiin. waxaan leenahay weli waxay sii raacayaan rabadaantii hore wixii ilaahay dadka ka siiyey ayaa weli xisaabtooda wax uga hadhisan yihiin. waxaan leenahay ilaahay meeshii ay ka soo saareen wax roon ha u geliyo qurbajoogta ah ee iskaashaday Cabdirasaaq Meecaad uu yahay guddoomiyaha, ilaahay ha barakeeyo. wixii dhibaataa ilaahay ha ka faydo. akhira iyo adduunkaba Allah asturo. hadday garteen oo fahmeen oo ilaahay fahansiiyey in dadkoodaas curyaamiinta ah xaalkoodu uu adag yahay ay wax siiyaan. awalba dad badan baa wax siin jiray, laakiin sidan oo kale ma ay dhicin oo hore uma dhicin. taqriiban 14 sano meelahaasay joogtaa inta hadda aanu isag joognay. laakiin maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin, dhaqaale sanad ku filan weeye dhaqaalaha kani, waxna waliba ka sii siyaaday yihiin. baarakallahu fiikum. ummado kalena waxbay siiyeen oo iyagana waxaan leenahay Allah barakeeyo. waxaan leenahay raggaas iyo dumarkaa soo diray alaabadaas ilaahay ajarnayo. Sheikh dhameeyey ducadii iyo kelmaddu halkan ka oran lahaa ku munaasibka ahayd. waxa weeye gruubkani saa sheekhu sheegay waa markii ugu horreysay ee sida tan si guud oo general ay mar wax soo bixiyaan. gruubkani waa jiran qayb badan oo ka mid ah oo wax ku soo darsadaa oo si ifraad ee individual ah wax soo diraa waa jireen. laakiin sanadka waxaa dhacday si fiican oo ragnimo ayay sameeyeen. waxay u ureen sidii wax ijtimaaciya u ureriyeen, waxa la isku daraana barakadaasay leeyihiin. waxa weeye arrin fiican bay sameeyeen. ilaahay adduunyadooda iyo aakhiradooda waxa barakeeyaan leenahay. waxa weeye waxa wax loo yahay oo tan loo yahay qof qaatan waxsiintiisa iyo qof qaldan qabashadiisa. arrintaas waxaad muujiseen, arrin wanaagsan baa muujiseen. ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga raalli noqdo. ilaahay cilibtiina ha barakeeyo. dad iyo duyaba ilaahay haydin bariyo. aakhiradiina iyo adduunyadiina ilaahay hagaajiyo. ilaahay jannatul firdowsa haydi siiyo. dembiyadiina oo dhan ilaahay ha dhaafo. qof walba halka uu ka cabanayo ilaahay ha uga hagaajiyo. ducada waxaa dhameeyey sheekhii.
بعدمي ماش إن شاء الله إلهي هيد بركيه وحوي شمس فارح دقامات أو الشيخ حسين قبل بقى وقي وقلت جاي بورها تذكر كان يده هلك أكو كويسة إلى حد يرنا سيدك عنده كويسة قفتها سقف إحسان بضنقة إلهي سبحانه وتعالى هبركيه تدي ودي بس قارا نقد عيننا إلهي أدوية عيبه ده آخر ده يكون أدوية بإلهي ها أستر إلهي سبحانه وتعالى حنون باك لقشي جي حنون كإلهي أكغاضو عفما دك دك إلهي هسي عمر دير عبادك وعمر إلهي هسي ودو عيننا قد دقين بودو عيننا ما شاء الله وعوية وحاس سنة شيخ الشيخي سنة كي هروحي لأروريي أيا سيالة وحقي سيالة تن بضان هاد ارتوالي سي سنة أغسو بطيسة إلهي هيدو كبطي عبد الرحمن أحمد يلسر مقالة عير قابو.